Parang ka, uy, lahay ba ni? Abo! O sa iso garing! Para nila na, itama bo! Sa so, wow! Alam ti. Baba. Siya lang berkas ko gula. Bana, na, bana! Mahalo ng hadarin. YouTube! Nabi niya, ito! Ay, eh? O, kuwala na. Kuriga waa ankabut. Habadana dadka badanayso raadsata. Kuriga proof waa amal. Barad hayres guriga proof waa aad dhaxdareed isimaa amal. Baa aad aqlaal u dheemishkay ahay. Saaga inta kala kiyo. Okay waa. Madiiran ka suggest ciidan soo wacay. Waan aan wasi baa yadig soo socdo. In baan khaada yan khaadaani. In ma kan baari kara. Taray dad baa bijee aan baar kula ina lu ku geey. Wiila. Ma in baari wiila. Ida baawr amal oo kristo dushayde. jidkay maraysay waxa maray aragtida jidka baray oo loo xawo abaa ka la laabtay ma khat wiilow waxa arkay ralan go'an bag meed falastiin lay falastiin falastiin la socotay falastiin oo gaaminis falastiin afghanistan oo ka wajigad kuwa hutiyinta ka hutiyin oo saxiida ka fadhiistan naata markiina soo dhawaad wajigad dhul green isku dhacno malay hayna baata saane ku dhe wajigay celiye amanay celiye wa furmaayeen wajigad dawal amara meelo dhiga duqa ka dambeeya abaa ya gaddiisa soo daadi tan ku jifa ani sas ay wa hadiga ku yarma maqasho satir bal afiyare inta soo ay rabin wow bismillah warta maaris maya maaris baad jeey dadka ma soo haasta ku jirta qofka maxaa kala haysiin maxaa kala mid cas baad jeey daayga gacan beer taal arkaa soo koros maanta dig boortiyar aan jiro arkaa بسم الله الرحمن الرحيم ابو ابو بحب بطل شارك السلام عليكم خرج بورتيرا من الله يا محل ده او ارسنال او جنسي او يو ار ايم ريلي از ا جيرل فانتاستيك واجاك داوود يال وحان كسوغنا مانتا او ان جوغنا عسري قروح بدر وقيمه بدر ينو سميساي لول ميك اب او هويغدان كسوغنا هي كارهان باب جيركيس وا غورمويا بابا نواكا دعمل baabana ku fadhnay tunay la dagaalamaya nooci ugu dambeeyay ahada soo baxay okay soo dhawow captain kadibna shaadiya haye hal iyo laba waa dhawahay waa fadhina waa fiicanahay alxamdulillah bara ayarta daytsan ee siwar tiita ka doona ninanda baati ki tuubita waa kubrado walaa kama yeelin galka cobra la cual maestro no me dice la vuelta suena cadita vean suena que fama de gas barion suena suena baby baby mesho los quest mesho baby suena suena titi ha titi que diga ni suena suena fayani a va corte que era sea la vuelta ha na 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 baby na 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 ay bay ay bay ay fa cobrado maqli sokorta ya barka digarabo najib ka walay diwaniga bab jeek wareej bab jeek wareej gadkiin wa gadis meshi gafurka laga raba wa gadisi what gadkiin maxaa corona yu u dareeyaa dadaday dadka naafaba u nugul ya corona isteeraya ilaashe adna corona haba ka darantinte marka fuqooy baa ku dhiji us kan galka soo dhagili yang malaa intan tin dawo saqmay tay dawo saay maala daay hada kohor leena corona imaade hada kohor corona baawr mo ta baawr corona imaade kula ku tayay dadan ku tayay ha soo gelin intan ka dhameena shaqadan la hada kohor nin walaa misada soo galo imaam kam ki sarad jay mi ma dawo dhahayo ninka wuxuu xoraabta qana hadan faham shaqada baa shaqa qasantahay ninkaas ugu hore baa ninkii darada wado imaam kiyo allah u bido darbaas buus adiga waa findada wax wado dhayno hadda ninkii dab dhaw dhayno wuxuu dhahay hawada waska baan yahay moqtay shaqada waa yahay maxamed qosiga siinaya qosok ah saasal dhawna jirna qosok aad ku leeyahay wala bateri lo babjus la qosok baa kala baxaa mid aad saaw sadexina ma xariisan wallah ma nin walba ay tinta ku nuuray saaxiibada wallahi ma taqana wallahi ma xariisan maya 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 li wahida score keenin adiga adiga sanahin kumak below ma ka taqana ka shaadiga ha
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا كلنا عسريان. عسريان أذيع أسوق قبل قبل سي قنتي قنان وتكي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما الفرق ورقم حديث سما أنت أي واحد دعوة ماي كمانان كدو أفرت نحب الضميرة ماركي أي كدين كدعوة من لا بحب كنعاء تاسو صوتي إن دلقاء وقصوير غي إسلا دقمة مسخشة. او كو حار باب جاي نواحي تونجيغا دابا كا غير نواحي تونجيغا ني تنس كي دبلا دي بريا افك حر دين بريا افك حر غني غلانت كي انت تاونا هي تاونا هي